hogamiyaha xisbiga awoodda shacabka mudane taabid cabdi maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qabsoomidda shirka wajiga saddexaad ee dhusmareeb saddex iyo ahmiyadda uu leeyahay. qoraalka uu soo saaray hogaamiye thaabit ayuu ku yidhi shirka dhulsamareeb saddex wuxuu wataa ahmiyad qaran, in uu fashilmana waxay dalka u horseedi kartaa jahwareer ku saabsan kala guurka iyo qabsoomidda doorasho heer qaran. shakhsiyaadka ka shaqaynaya in shirku qabsoomi waayo ama natiijadiisa la daciifiyo ha ogaadaan in ay ku noqon doonto siriq siyaasadeed oo aan ka baxsasho lahayn. hogaamiye thaabit ayaa sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa, waxaan ka digaynaa in dalka la geliyo xaalad hubanti la'aan ah. shirka dhulsamareeb saddex waxa uu dadka soomaaliyeed u yahay gacan dib u heshiisiin iyo jihada deganaansho siyaasadeed oo lagu gaari karo isfaham. ciddii diidana fursadaha isogalka siyaasadda waa iska caddahay toga dheer oo ay ku sii socdaan, balse dadka soomaaliyeed ee garanaya meeshii laga yimid way soo jeedaan. ugu dambeyntii hogaamiye thaabit ayaa yidhi, waqtigu waa gabaabsi, waxaana lama huraan ah in xaaladda kala guurka laga heshiiyo. waxaan ku baaqaynaa in talada shacabka soomaaliyeed iyo midda xisbiyada dhug loo yeesho oo danaha shaqsiga laga tago, xoogana laisugu geeyo in uu qabsoomo shir iyo in xal waara laga wada gaaro sida danta caamka ugu guulaysato. hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka mudane thaabit ayaa qoraalkiisa ku muujiyey ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo haddii uu baaqdo natiijada ka dhalan karta, isagoo uu carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in shirkan uu qabsoomo.